Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa howlgeliyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa khilaafaadka, waxa uuna la wadaagay muhiimadda ay rajada ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal lagu soo xulay aqoon iyo in dadka ay u horseedi karaan doorashada furan. Sidoo kale, Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka warbixiyey dadaalka xukuumadda ay ku bixinayso hirgelinta doorasho ku qabsoonto waqtigeeda. Waa kan Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya. Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madax bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-2021 oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idin igmaday hawl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la idinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maaraynta doorashooyinka dalka ee 2020-2021. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas-uuliyadiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qancisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuqmaasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30%, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina, xeerarka iyo habraacida kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay golaha wadatashiga qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan waqtigoodii. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-kii Oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hannaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka, iyo hannaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, taasoo gogol xaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, wararka telefishinka madax bannaan ee CTV, meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka
culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax banaani ku saleysan kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminiyad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idin fududayn kara howlihiinna. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiinna. وبالله التوفيق. عبد الرشيد صندره تلفزيون عالمي ستار مقاله مقدشو.